Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka iyo labadiisa ku xigeen ayaa maanta axada waxa lagu wadaa in kulankii ugu horeeyay ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta Filla Hargeysa. Guddigan oo ka kooban 10 xubnood oo uu magacaabay gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa ka arrinsan doona qorshaha doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya. Guddiga ayaa kulankooda intiisa badan waxa ay uga hadli doonaan howlaha shaqo ee horyaalla ee ku aadan diyaarinta jadwalka doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku xigeenkiisa, isla markaana laga sugayo inay warbixin ku aadan qorshahooda ka horjeediyaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya. Maalintii shalay waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay kalfadhigii koowaad, kulankiisii koowaad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kala ah aqalka sare iyo golaha shacabka, kuwaasoo ku kala shiray xarumahooda magaalada Muqdisho. Xildhibaano ku dhow 300 oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa la dhaariyay, isla markaana waxaa weli harsan xildhibaano la doortay balse aan qaadan shahaadada guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo la filayo in shahaadada la siiyo maalmaha soo socda. Sidoo kale waxaa jira kuraas aan weli la dooran oo la dhur sugayo, kuwaas oo ay ka mid yihiin 16 kursi ee gobolka Gedo. Inkastoo isjiijid iyo khilaafaad siyaasadeed ay hareeyeen kuraasta 16 ah ee gobolka Gedo, haddana maamulka Jubbaland iyo guddigiisa doorashada waxay isku waafaqeen in degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo lagu qabto, inkastoo weli tafaraaruq uu ka taagan yahay. Baarlamaanka 12aad ee bedelaya baarlamaankii 10aad ee muddada 5 sano ah ka shaqeynayay dalka ayaa waxaa horyaala shaqooyin badan oo ay qayb ka yihiin samata bixinta dalka iyo in dalku uu yeesho madaxweyne rasmi ah, wixii ka dambeeya markii la doorto guddoonka golaha shacabka iyo ku xigeenadiisa. Abubakar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.